بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صدوا جنكين قعم فرن يا قلب صافي وايدين صدوين يا صومالي وين وانا ايدين سلام يا ملك جوكتان مالي وانا اكثر ما انت موضوعين وكسب سنهي اسف قرن واقع قريها كدعه فميلاد خاصةً دادك إسقاو هايضا إي آبا بركات أديك أتحاس تهي أو سيقا أديك مرقا قار وحلقيا با دادك قريهود إني كدومان أفكران وا أو أنك وحانا غنبخان البحني مادا وضا هادا الكسومالي داناي ساسو مبادانا إن لو دا فريستو لو دا حدلو وين وين ويرتهي ويادا ينو ويرتهي أدا ينو ويرتهي قفو البحا مسكح دي سوحو كهيلو ayku subanaya in qofka hadii uu qaldan yahay in adoon qeylinin adoon caroonin aad dhihi kartid waxaanad ku qaldan tahay noocu doonaa aad qofkaaga seegaaga maxaaskaaga shakhsiyadu doonaa lahaad waa inaad tiraahid weliba aad dooratid waqti wanaagsan aad ku tiraahid waxaan i waxaan iska daa kuuma wanaagsana noomana wanaagsana anaga gurigeen inta badan waxaa waaye waxyaabaha guryaha qurxiyo in habeenka irag horta aan isfahmayn waxyaabaha guriga qurxiy isfahamka waa annaga caqliyadeena oo kala duwan in badan guryaheena waxay ku burburaan isfaham daro haddii gabadh ay fahmayso sida ninku u fikiraayo ninkuna uu fahmayo sida gabadh ay u fikirayso guryihii waxay noqonayaan qurux maasha allah tabaarakallah xaaskaaga wiilow waxay kaaga baahan tahay hadal qurux badan inaad ku tiraahid oo maxay ahayd waxyaabaha aad ay haweenka ay u jecel yihiin oo farxadooda dhisa waxaa ka mid inaad caawisid shaqada guriga marka aadan shaqo lahayn aad guriga joogtid wax weyn maaha inaad hadiyad u keentid wax weyn maahan wax yar allah ka dhigay waxaad awoodid aad ka farxisid hadiyad aanay filanaynin waxay muujinaysaa dareenka iyo maxay ahayd danaynta aad u haysid xaaskaaga gurigiina wuxuu noqonayaa mid qurux iyo jecayl ku kubcaya ayuu noqonayaa maasha allah tabaarakallah meesha waqtiyada banaanka aad ku dhuminaysid in badan anaga wiilasheena banaanka ay ka jecel yihiin gurigooda intay waqtiga ku dhumin lahayen waqtigaaga haddii aad haysid waqtiga kuu banaanka aad kusoo dhuminaysid waqtigaas xaaskaaga sii gurigaaga la fariiso caruurtaada haddii caruur ay kuu joogaan haddaanay kuu joogin xaaskaaga la sheekeyso la fariiso xaaskaaga maasha allah tabaarakallah guriga wuxuu noqonayaa guri qurux badan gabadhana saasoo kaleente markuu seygaaga uu imaanayo waa taqaanaa waqtiguu shaqada ka imaanaa adig aad guriga joogtid in gurigii uu ahaado guri degan inuu ahaado guri qurux badan maasha allah tabaarakallah gabdhaheen waa qurux badiyeen guriyeenan guryaha gabdhaha soomaaliyeed nadaafada maasha allah tabaarakallah waxyaabaa lagu faanay ka mid tahay maasha allah tabaarakallah in gurigii deganaan deganaantana door ay ku lahaato caruur haddii caruurtaadii aad waqtiga aabood uu imaanayo waay aad dejisid gurigii ay caruurtii si qurux badan aabihii usoo dhaweeyaan maasha allah tabaarakallah oo uu dareemo aabihii gurigii in maxay ahayd ee farxadi kasoo horeyso uu usoo xiiso gurigiisii haddii aad dacwo qabtid gabare waxbaad guriga ugu baahan tahay waxbaa saaka waxbaa si kaa noqon kara markuu nasto kadib fur mawduucaas haka horkeen qofkii isagoo hadda shaqada ka imaaday haka horkeen maskaxdiisu way buuxdaa sooma maanta oo dhan banaanka shaqadii maskaxdiisu waa buuxdaa wuxuu ubaahan yahay inuu nasto ayuu ubaahan yahay marka gabdhaha iyo wiilasha keliya inay isfahmaan ayaa guryihii ku hagaagayaan ee ku qurx badnaanaa isfahankan waxaa waa in caqliyadeena horta aan fahanno ninka si u fikiraa gabadha se u fikirtaa caqliyadeena maxaan ku kala duwannahay markaan taas aan soo fahanno haddana qofkaaga shaqsi ahaan inaad fahantid qofka adiga aad la nooshahay muxuu jecel yahay maxay jeceshahay maxaa ay neceb tahay muxuu neceb yahay maxaa maxay ahaytay dhibaateynayo ee xiriirkeen maxaa carqalad ku noqon karo in maxay ahaytay arrintii haddana aad sii baratid aad sii ogaatid oo adiga markaad guri leedahay guriga dhisidiisa wuxuu u baahan yahay inuu sii jiro guryaha aad arkaysid ee 20 sano 30 sano soo jireen guryaha 40 sano 50 sano hooyooyinkeen ayooyinkeen guryahaasoo dhan yacni ciyaar ciyaar ma ku dhismin
adigana sidaas oo kale inta gurigaaga hadii aad rabto inuu ahaado guri waara guri si isnaado waxa u baahan yahay halgan halgan u baahan yahay istoosin laakiin waa goormee waa labada dhinac inay ka imaato hal dhinac keligiisa ee wax soconaya ma qofka bini'aadamku wuxuu leeyahay awood waxa way dhinac kaliya markaad wadid aad wadid dhinaci kale inta aanay diyaar ahayn ama aanu diyaar ahayn qofkii wadaalaa samax ogaanaya waxaan natiijin aanay kasoo socorin meeshii waxa way guri burbura imaanaya laakiin labada family labada qof ee familyka aasaasay aasaasayaashi shirkadda shirkad waa samax gurku waa inay diyaar u yihiin shirkadan inay noqoto mid guuleystay inay noqoto waa inay ka go'antahay ayaga hadaanay ka go'aneyn ee qof kaliya ma wadi karo samax shirkadii khasaara iman karo marka shirkad aad sameysiin khasaara iman karo waa khasaari waa inaad isla ma inaad isla sameysaan oo maxay ahayd isla saxdaan waxa iman karo hoos dhac waa inaad kor isla qaadaa maxaa waaye guurka sida shirkad oo kale inta waxbaad isku darsateen shirkad oo kale waa shirkadina waxa waaye labada dhinacba inay isla ilaaliyaan oo tawaasun isku dheelitir uu lahaado waa gurigi marka labada dhinac waa inay ka go'naataa in annaga waxaan rabnaa sidaan shalay isku dooranay inaan isla noolaan ilaa intii geerida ayna kala wadeyso waa in maxay ahaytay aan gurigeena u samirnaa aan wax walba oo qurux badan gurigeena aan tusaale ugu dhignaa waa inay ka go'an tahay labadii qofood hal qof hadday noqoto meeshaas waxaa imaanaya dulmi imaanaya hal qof oo keliya inuu diyaar u yahay guurka inuu soo sii socdo qofka kaleentana aanu kala jecleen mararka qaar u dhibaato abuuraay gabadhay noqon kartaa wiilka wiilkuu noqon karaa oo dhibaato abuuraay mararka qaar dhibaatooyin ku talagal ah mararka qaar dhibaatooyin aan loo qasdin laakiin faham daro ma is afgaran waa uu meeshi uu ka jiro ayaa imaanaya marka guurkaaga haddii aad dartid guur guuleystay inuu noqdo badii wada hadalka horta markii la wada hadlo ayaad fahmaysaa meeshay sarta ka qoronsan tahay laakiin qof walba hadduu gafuurka sii taago uu sii socdo saanuu idhaaha qof walbana yuusan fiirin meelaha uu ka xun yahay bini aadanka anagoo dhan meelaan ka xunnaa sama marka lamaanahaaga haddii aad rabtid in gurigiin uu sii jiro meelaha uu ka xun yahay diiradaa saarin meesha uu ka wanaagsan yahay marka qofba uu kaa maqan yahay seygaaga ama xaaskaaga ay kaa maqan tahay meelahaasee tifiiri maasha allah tabaaraka allah sideedan qofka waxaa waaye haddii uu leeyahay 70% qayb wanaagsan 30% waxaa mar walba qaybta wanaagsana koreyso qofkaas waxaa waaye waa isla wadi kartaa ilaa nihaayada ay ka imaato marka mar walbana fiiri dhinac wanaagsan ilaa haddii ay imaato baraka ma leh baraka ma leh waxaa waaye ka darnay ay imaato maxay ahayd ka badbadin ay imaato oo qofkii kaleenta aanu dooneynin ee ka go'an tahay gurigan inaanu sii jirin markaas waxaa waaye karaamadaada meesha kala baxeysa sooma ilaahay irsaaqadasa waasiciyey qof walbana waxa waaye ilaahay fadligiisii asaga kala irsaaqaayo maxay ahayd ilaahay kuu bala qaada risqigaaga oona ku dhahay anaa idin kala irsaaqaayo oo idin kala diiqaayo haddaad kala tagtaan oo arlada ilaahay waasac ayay noqoneysaa laakiin kahor intaanay imaanin qofka waxaa waaye u samee cudurdaar inta u samayn karta u samee si maxay ahaytay intii awooddaada adiga damiirkaaga oo maxay ahaytay raali ah xataa haddii guriga uu dudumay inaad baxdid damiirkaaga oo raali ah inaad u samaysay xaaskaaga wax walbo haddii aad tahay ninkii wax walbo oo gurigaas uu kusii socon lahaa laakiin ayada ay go-aan ka qaadatay adigana maxayd aad ku raacday haddii gabadhi aad tahay in ninkaagii maxayd aad u sabartay seygaaga wax walbaad u samaysay wax walbo oo xiriirkiina uu kusii socon lahaa aad samaysay laakiin asagii maxay ahayd aan wax isbeddel aanu lahayn oo adigana maxay ahaytay kaa tahay kugu filan tahay yani inta aad wadi kartid kugu filnaatay oo awood kaleenta aad uweyn aad kusii wadid wixii ay kaa go-an tahay markaas damiirkaaga raaxu dareemaya qofna ma aadan dulminin irsaaqadan haddii irsaaqad tahay waxawaa ilaahay ka faala qaaday laakiin ilaa xad waxaa fiican guryaha in wada hadal isfahan lagu dhameeyo waxyaaba oo maxay ahayd waxaad arkaysaa maala yacni in guryihii ay ku baaba-ayaan oo maxay ahaytay u cajiib inay ku baaba-ayaan oo u baahan bis in la wada fariisto la wada sheekeysto la wada hadlo ani saanay ahayd saanay ahayd mararka qaar waxaawaa wixii waxay kusoo biishubanayaan is afgaran waa in qofba in qofka kaleente uu si kaleente uu arkaayanba u fasirta ay noqonayaan mararka qaar oo sheydaankan waxaawaa jecel yahay soo maa sheydaanka inuu guryaha uu dumiyuu jecel yahay soo maa sheydaanka shaqadiisa waa
إنه كفى إيدي سنعي دتك إسقوا وحياوة إلهي سبحانه وتعالى ورالي كي هاسي ومج على وقم أصنطا يداوة داوة شدادة إيه وقتي قاقا قاري قاد سيسي فيديو با فيديو حيق إنت عم كل مدونو حايدين كي تقايا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جاو.